السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال وكل كلية برنامج كيني فاقدات الدنيا دا وبرامج كي قيمة على هاي مركزين كل دحمري كيرني سنمر كان اللي كسو قد بيشرني دا وضيال وركي وقد دمي يدوني دا ويحي كسو كرنا قد بدا أدمان تا كد دا وضعون تانا معا وكد دا وضعون تانا وركي نو حاكمي دا حالة دا دلالك عرب تا وعرك اسكسي شررتا يدالك كويد وكد ديجي إن قعانك هذا الكدعه قبل كأيده حالضه أي مرة بركز تمسكسي درايسه أيده ذلك قدر أي مدح دي سوق قرقد شو كان ذلك تركيا كدي مركي حيصد صوص أسبوعنا ذين سدوا كلا وركب واحد كم غلي دون تنام كدا ودون تان تويتر أمريكي جوهري سيسور رجعي شروع الصب أمريكا سيلجوهر تجيو قاب كمركز حيسين تل كدن كأ ورضا سياسيين تيجو ذلك كلا لوجد بين يو مركز دلع عينتا sidoo kale raisul wasaaraha dalka Soomaaliya Hassan Ali Khayre oo ku sii jeedo dalkaasi Turkiga si uu u booqdo walaalii dadkii bukaanada ahaa ee dhibaato ka soo gaadhey halkaas iyo waliba inuu la kulmo madaxda dalkaasi qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan aanu ku bilownay hay'adda UNHCR ayaa waxay kulan lacag loogu ururinayo dadka rohinjaha ay dhibaato ku haysto gobolka leeyahay Rakhine ee dalka ee Waqooyi Galbeed dalkaasi Burma ku qabatay magaalada Geneva ee xarunta dalkaasi Switzerland magaca hay'addaasi oo qaabilsan qaramada midoobay United Nations High Commissioner for Refugees leeyahay ninkii Filippo Grandi ayaa wuxuu sheegay in dawladda dalkaasi Turkigu ay noqotay dawladda koobaad ee deeq bixinta lambarka koobaad ka gashay buuri ee hay'adda UNHCR ka caawisa arrimaha dhaqaalaha iyo kubcinta buuri ama ka jawaabista buuri masiibadii ku dhacday dadka Rohingya wuxuu sheegay in lacagta cusub oo maanta ama shalay galab ay dawladda dalkaasi Turkigu ku dhawaaqday ee 100 milyan ah ay shirka kaga markaasi ka bixisay ay kore ugu horeysay bay raadeen inay ka qayb qaadatay xiriyooyinka waaweyn ee ka dhistay dalkaasi Bangladesh UNHCR isla markaana ay in ka badan 180 Turkigu bixiyaan lacagta lagu dhisay wuxuu sheegay in uu sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalkaasi Turkiga Nikola Filippo Grandi in dawladda dalkaasi Turkigu uu ku tilmaami karo mid ka mid ah dawladaha ugu dhaqaale bixinta badan kolka ay timaado UNHCR barnaamijyadeeda ay ka fuliso dunida kolka ay timaado biraan baahida ka hortaga dadka sidoo kale madaxa ama mid ka mid ah madaxa hay'adda la yiraahdo IOM ama International Organization for Migration ayaa asaguna wuxuu shirka ka sheegay in marka la eego lacagta soo gasha ee deeqda ururkiisa ama hay'addiisa IOM ta ay tahay lacagta ugu badan ee ka soo gasha dalkaasi Turkiga wuxuuna sheegay in Turkigu uu ku jiro lambarka ugu horeeya ama hadduusan ahayn buuri lambarka koobaad wuxuu u sheegay shirkii qaramada midoobay ninkaasi la yiraahdo Naki Karu in dadkaasi markaasi Turkigu ay bixiyaan buuri lacagta ugu badan dadka aday yihiin buuri shacabka Turkiga iyo ganacsatadooda oo ku timaamay kuwa diiqsiyiin ah kolka ay timaado William Lacy Swank oo asagu ah madaxa hay'adda International Organization for Migration wuxuu sheegay in dunida looga baahan yahay inay ku daydaan Turkiga sida ay u caawiyaan dadka qaxuntiga ee dunida oo dhan jooga gaar ahaan kuwa Rohingya dalalka Canada iyo dalkaasi Mareykanka oo shirka ku sugnaa ayaa ka gaabsaday inay ku dhawaaqaan inay lacagta kolkii la qorayay gacanta taagan taasoo dad badan ka fajicisay waxaana goor dambe war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka lagu sheegay in Mareykanku uu dib uga fiirsanayo bal suurtagalnimada inuu bixiyo waxa ay ugu yeereen lacag dheeraada oo ay siiyaan ama ku bixiyaan dadka muslimiinta ee ka cararay gobolka Rakhine kuwaas oo tan iyo 25kii bishii August ka qulqulayay kuna qulqulayay dalkaasi Bangladesh kolkii dawladda dalkaasi Burma ay dadkaasi ka barakicisay gobolkooda waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bangladesh ninkii Abul Hassan Maxamuud Cali uu ugu baaqay dunida inay wax ka qabtaan dadka markaasi dhibaatada loo geystay sidoo kale Abul Hassan Maxamuud Cali wuxuu sheegay in 3,000 oo qof oo cusub lagu dilay weeraro ay qaadeen maleeshiyaadka budistaha iyo cuuri dawladda dalkaasi ee Burma ee majxaanka xayaasha ay haystaan qaramada ayada guud ee qaramada midoobay ayaa la sheegay in shirkaas ay uga soo baxday lacag gaarisa 228 milyan halka ay doonaysay inay hesho lacag ku dhow 500 milyan oo markaasi dollar hase yeeshee waxaa la sheegay in lacag ka yar kala badh wixii ay doonayeen inay halkaas
laga rays gareeyay ama markaasi laga ururiyay, sida ay markaasi warbixinta ka soo baxday shirka Geneva goor dambe ay umaanta ah ay tibaxayso. Dabadayaalaan ku sugno wararka kale ee dunida, warar xiiso leh baa inoo soo socda ee bal horta aynu eegno dunidu iyadoo dabcan dhinaca tiknoolajiyada ay horumar ka gaadhayso, isla markaana baraha bulshadu ay yihiin kuwo saameyn ku leh nolosha dadka. Arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, xayaysiinta iyo amniga ayaa shirkadda Twitterka ayaa waxay ku dhawaaqday nidaam cusub oo loogu talagalay in lagu caddeeyo cidda kharashka ku bixisa xayaysiinta lasoo dhigo baraheeda, gaar ahaan xayaysiimaha la xidhiidha ololaha siyaasadeed iyo kuwa doorashooyinka ee dalalka ama ha noqdeen Mareykanka ama dalalka kaleba. Talaabadan ayaa imaanaysa xilli ay soo tarayaan eedeymo xooggan oo loo jeedinayay shirkadda Twitter iyo shabakadda kale ee baraha bulshada ah ama baraha kale oo bulshada sida Instagram, Facebook iyo kuwo kale, kuwaasoo la sheegay inay ama lagu eedeeyay inay barahooda u ogolaadeen xayaysiino ama xayays u iidhahiyo xadgudub ku habaa la yidhi si saameyn loogu yeesho iyo galaangal codbixiyaashii doorashadii madaxtinimada dalka Mareykanka sanadkii 2016 ama sanadkii hore. Shirkadda Twitter ayaa ogaatay baa la yidhi in ugu yaraan 200 oo markaasi isticmaalayaal ama koontooyin oo xiriir la leh baa la yidhi aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalkaasi Ruushka ay ka howlgalayeen shabakadda gudaheeda, ayna siinayeen baa la yidhi bulshada warar khaldan oo ku saabsan doorashada iyo ololihii madaxtinimada ee dalweynaha Mareykanka. Xeelada uu Ruushku adeegsaday ayaa ahayd in lagu iibsado xayaysiin lagu bartilmaameedsan karo qaar ka mid a dadka isticmaala baraha shirkadda, hase yeeshee taasi waxay ahayd mid ka qarsoon baa la yidhi dadka kale. Haatan shirkadda Twitter waxay sheegaysaa in xarunteeda cusub ee faafreebka ay xayaysiin ta ay muujin doonto macluumaad ku saabsan cidda bixinaysa kharashka xayaysiinta, cidda lagu bartilmaameedsanayo, iyo weliba fariinta ay xayaysiintu xabaarsan tahay, taasoo macluumaadka oo idin lagu soo bandhigi doono baa la yidhi barta markaasi ama xayaysiinta aaladda xambaarsan ee kolka lasoo bandhigayo. Hadalka ayaa ay soo saartay shirkadda Twitter ayaa imaanaya ka hor dhegeysiga toddobaadka dambe ka dhacaya Capitol Hill ama aqalka odayaasha Congress-ka dalka Mareykanka ama odayaasha aqalka sare, gaar ahaan kuwa Senate-ka, iyadoo ay ka faalloonayaan isla markaana qodobo badan layska odhanayo, dood badanna laga furayo habka tiknoolajiyada Mareykanka looga hortegi karo in loo adeegsado arrimo ka dhana dimuqraadiyadda iyo shaqsiyaad Mareykanka oo markaasi la bartilmaameedsado. Dad badan ayaa waxay la aaminsan yahay inay bartilmaameedsadeen haweeneydii la tartamaysay madaxweynaha haatan talada haya ee fadhiya aqalka Donald Trump oo gabadhii loola jiray Hillary Clinton, taasoo la aaminsan yahay in Ruushka sirdoonkiisu ay gacanta gaaleeyeen islamarkaana ay ku fureen fadeexooyin xooggan si ay uga hor istaagaan inay ku soo baxdo jagada madaxtinimada, taasoo kol dambe la ogaaday. Haatanna waxaa gacanta ku haya arrinta baaritaan ku saabsan xidhiirka barnaamijkii ama ololihii madaxweyne Trump iyo Ruushka dhex maray nin markaasi xeeldheere ah oo dhinaca amniga markaasi baadhaya, kaasoo baadhaha la yiraahdo Robert Mueller uu haatan sheegayo in arrintu maalmo markaasi dameysa ay sii ballaadhanayso islamarkaana ay lugaha la gelayso saraakiil iyo weliba xubno kale aan horey loo ogeyn, iyadoo aqalka odayga Trump ama qoyskiisa qaar ka mid a ay farta ku godan tahay sida wiilka uu sodoga u yahay ee qaba gabadhiisa curad ama gabadhiisa weyn ee leedahay Ivanka Trump, ninkaasoo lagu magacaabo Jared Kushner oo la aaminsan yahay inuu isagu xidhiidh la yeeshay bangiyo iyo dhaqaaleyahano ama maalqabeenno dalka Ruushka ah, kuwaasoo la aaminsan yahay inay iyaguna xidhiidh kale lasii leeyihiin aqalka Kremlinka ee madaxweyne Putin ka dalkaasi. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay dunida, dabcan warar xiiso leh ayaa idin soo socda. Aynu eegno amiirka dalkaasi ama dhaxaltooyada sugaya wiilka dhalinyarada ee 32 jirka noqday bishii Agoosto, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dalka Sacuudiga lagu soo celin doono waxa uu ugu yeedhay qunyar Islaamkii qunyar socodka ahaa oo uu sheegay inuu ku dhisnaa, buu yidhi dulqaad iyo ilbaxnimo, wuxuuna sheegay in wixii ka horreeyey buu yidhi sanadkii 70-aadkii dalkaasi uu ka jiray buu yidhi waxa gaar ahaan waqtigii amiir ama boqor Faisal oo ahaa buu yidhi dalkaasu mid dadkiisu ay yihiin qunyar socod islamarkaana aysan ahayn buu yidhi dad xag jir ah oo afkaartooda ay fogaatay. Wuxuu sheegay in uu ka shaqeyn doono in dalku uu noqdo buu yidhi dal markaasi furfuran islamarkaana soo dhaweeya buu yidhi diimaha oo dhan kuna dhisan buuri ixtiraamka iyo dulqaadka islaamku farayo. Wuxuu sheegay amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud inaysan diyaar u ahayn inay 30 sano oo kale
la markaasi falgalaan isla markaana isku mashquuliyaan waqti iskaga dilaan, buu yidhi ka hortaga kooxaha. Wuxuu yidhi xag jirka ninkan oo magaciisa marmarka qaarkood loo soo gaabiyo MBS ayaa u taagan Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay in uu hadalkan ka jeediyey markaasi hay-ad dhinaca marka ah dhinaca markaasi maalgashiga oo shir ku qabanaysay ama hay-adda la yiraahdo FII oo la sheegay inuu isagu markaasi abaabulay ama uu sameeyey oo shir ku qabatay maalgashi magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi, isagoo qorshayaasha waaweyn ee wado ay ka mid tahay in 2030 kulka la gaaro Sacuudigu uusan ku tiirsanaanin shidaalka oo ah kan keliya ee dowladdu haatan 89% ay ku tiirsan tahay iyo shacabku. Wuxuu wadaa waa la yidhi howlgallo waaweyn iyo wax ka beddel dhinaca shuruucda dalka, sida in la siiyo deganaansho dadka doonaya inay maalgashi ku sameeyaan dalka Sacuudiga iyo inay guryo ka dhistaan, iyadoo kolkii ugu horreysay loo ogolaanayo dadka aan u dhalan dalkaasi Sacuudiga in la siiyo kaarad ama sharci deganaansho la mid a kan Mareykanka loo yaqaano green card oo kale, oo dabcan uu isagu asteeyey islamarkaana fakarkeeda uu leeyahay. Ninkan dhalinyarada ayaa waxaa lagu sheegay inkastuu abaabulay shirqoolo badan oo la aaminsan yahay inay ka mid tahay arrinta qadar, haddana inuu hayo baa layidhi ilbaxnimo badan iyo misqax fresh ah oo markaasi ama misqax cusub oo uu doonayo inuu ku wajaho islamarkaana uu dalka kaga saaro wax loo arko qahabka dalay baa layidhi ee odayaasha aabihii ka mid yahay dalka u hogaaminayeen, kaasoo la aaminsan yahay in uu dalka uu aada u reebay islamarkaana dalka uu noqday mid keliya ku tiirsan saliidda ay qaniga ku yihiin ee markaasi ay dunida oo dhan ay kaga horeeyaan. Daawadayaal ballayno eegno wararkii dhinacaasi bariga dhexe iyo wixii kasoo kordhay, aynu bal dul marno warar markaasi muhiima oo kasoo kordhay. Amiirka dalkaasi Kuweyt Sheikh Sabah Al Axmed Al Sabah ayaa wuxuu khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa Kuweyt, ayaa wuxuu isagoo khudbad ka jeedinaya baarlamaanka kulanka baarlamaanka dalkiisa Kuweyt ayuu wuxuu ka digay in xiisadda gobolka ama khaliijku ay noqon doonto buu yidhi haday sii socoto mid faraha la gasha masiibo. Wuxuu sheegay in dumitaanka ururka la yidhaahdo Gulf Cooperation Council uu yahay, ayuu yidhi halkii ugu dambeysay ama fikti ugu dambeysay ee rajo ahayd ee carab wada shaqeysa in la helo. Wuxuuna sheegay baa la yidhi, wuxuu khudbadiisa ku sheegay khudbadiisa oo dheereed Sheikh Sabah Al Axmed Al Sabah uu ku sheegay in dowladda dalkaasi Kuweyt ay isku dayday geed dheer iyo geed gaabanba u kortay inay badbaadiso ururka GCC, balse way faraha ka taagay aysan weli faraha ka taagan, hase yeeshee ay aaminsan yihiin buuri inaysan waxba kasoo naasacdayn. Wuxuu sheegay in habdhaqanada soo baxaya iyo wararka ay helayaan aysan farax gelinaynin, wuxuuna sheegay in ay tahay in la ogaado buuri oo ugu baaqay dunida carabta oo dhan inay ku baraarugto, islamarkaana ay la socdaan buuri khatarta kasoo socota gobolka bariga dhexe ama gobolka khaliijka. Sheikh Sabah wuxuu sheegay in xukuumadaha ama labada dhinac buuri ee Sacuudigu hogaaminayay qaybta qadar ay dhammaantood ku jiraan buuri wax u eg buuri inay xaaladda kasii daraan, taasoo ku dameyn kartay buuri gacan ka hadal. Wuxuu ku adkaystay inaysan Kuweyt quusa doonin, islamarkaana aysan ka carari doonin inay isku daydo bal uun inay badbaadiso inaan dagaal dhicin, taasoo uu sheegay inuu kol hore ku guuleystay inuu arrintaas xaqiijiyo, balse haatan wuxuu sheegay in finfiniinka iyo waxyaalaha ka soconaya gobolka ay muujinayaan in dalalku ay u diyaar garoobayaan isku bartumasho weyn oo dhinaca dagaalka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo guddi dhowr iyo 40 xubnooda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu ku sugan yahay maalintii labaad magaalada Anqara ee dalkaasi Turkiga, isagoo la xaajoonaya madaxda dalkaasi Turkiga. Warar sirdoon oo Hurfadhi Media soo gaaraya ayaa tibaaxaya in dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay ku howlan yihiin baa layidhi inay qaadaan tallaabo dhinaca militariga ah, taasoo laga yaabo inay degdeg noqoto islamarkaana laga digayo inay qaar laga yaabo inay doonyo ku weeraraan dalkaasi, balse waxaa la sheegay in ciidamada Turkiga ay halkaasi ku sugan la xoojin doono toddobaadyada soo socda, islamarkaana lagu biiri doono diyaaradaha dagaalka F-15 la yidhaahdo iyo maraakiib ka mid a kuwa gujisyada dalkaasi Turkiga oo xoojin doona. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa gacan weyn ka heshay baa layidhi dalka Turkiga, waxaana la ogaan doonaa baa layidhi maalmaha soo socda, bal sidii xaaladdu noqoto waxaase hadalka amiirka dalkaasi Kuweyt uu muujinayaa sida masiibada dalkaasi u dhaxaysa ay faraha uga sii haadayso, iyadoo marba marka kasii dambeysa ay arrintu sii xumaanayso. Toddobaadkanna waxaa gobolka dib oga cararay islamarkaana oga boqoolay isagoo waxba faraha ugu jirin xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson, oo isagu markii labaad sanadkan
ku bixiyey muddo 3 bilood gudahooda laba socdaal oo waaweyn oo mid walba uu qaatay dhowr maalmood, kaasoo ku dambeeyey inaysan waxba ka soo naasacadaan. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay shaqaalaysiisay koox dhinaca probagandada iyo abaabulka ku fiican oo hogaamiya, baa layidhi madaxii hore ee istaraatiijiyadda iska casilay aqalka cad un maalmo ka hor ama bilooyin ka hor, Stephen Bannon oo ahaa mid ka mida dadka ugu abaabulka badan markay timaado arrimaha Mareykanka. Ninkan oo la sheegay inuu leeyahay hay-ad la yiraahdo LLC oo markaasi qaabilsan waxa loogu yeeray inay propagandayso islamarkaana dacaayaad fara badan ku furto cido markaasi aan la diidan yahay oo markaasi xaaladda laga saarayo, ahaana dadkii mid ka mid a dadkii sababta u ahaa inuu guuleysto Donald Trump kadib markii uu si weyn uga qayb qaatay dacaayadii lagu furay haweeneyda Hillary Clinton, ayaa la sheegay in ay shaqaalaysiisay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabtu si dacaayaad waaweyn oo dhinaca sumcad dil ah lagu furay, baa layidhi dalka Qatar, taasoo la aaminsan yahay baa layidhi inay ku bixisay $330,000 oo horudhaca, iyadoo la sheegay in qiimaha kale ee contract ama markaasi heshiiskana uu ku kici doono $2 million oo keliya oo ku sugnaa doona, baa layidhi islamarkaana la adeegsan doono, baa layidhi baraha bulshada Facebook, Twitter iyo kuwo kale, kuwaasoo weerar ku qaadi doona xagga afka iyo samcadda dalka Qatar. Website la yidhaahdo Maklaachi oo markaasi ka warrama arrimaha xasaasiga ayaa wuxuu qorayaa in lacagtan oo gebi ahaanteedba la bixiyey islamarkaana dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta ay saxiixday, jeega qaybta kalena ay soo diri doonto. Waxaa la sheegay in sidoo kale qodob dadka kampaynka qaadaya ama qaadaya weerarka dhinaca mediada ama social mediada ah ama baraha bulshada ah ay ku baaqi doonaan inaan dalka Qatar la booqan oo dadka caalamku ama dadka dunidu aysan tegin, in markaasi shirkadaha jooga ay ka cararaan iyo in fadeexooyin kale lasoo bandhigo, iyadoo arrintan ay ka dambeysay baa la leeyahay kadib markii xaaladda dalalkanu ay kasii daran ay faraha kasii baxayso, islamarkaana aysan jirin baa la yidhi wax kasoo rays ah. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay weji kala yeelato, waxaana dowladda dalkaasi Qatar ergadeedii ku sugan magaalada Turkiga dalkaasi Turkiga magaalada Ankara weli aan la ogeyn waxa ay la soo guriya noqon doona. Daawadayaal, dabcan aynu ku darno, inkastoo aan arko warar kale oo haatan soo dhacay oo ay ka mid tahay in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu kusii jeedo dalkaasi Turkiga si uu u booqdo, baa layidhi dadkii bukaanada ahaa ee dhibaatadu kasoo gaadhay halkaas, iyo weliba inuu la kulmo madaxda dalkaasi, iyo sidoo kale inuu uga mahadceliyo dowladda dalkaasi Turkiga taageeradii lixaad kale ahayd ee la gaadhay ama lasoo gaadhay dadka Soomaalida ee ku le-day ama lagu duqeeyey gaadhigii walxaha qarxa ee wax gumaada laga soo buuxiyey ee ka dhacay deegaanka 14 Oktoobar, haatan loo bixiyey duleedka iskoiska Banaadir. Haatan waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu tegi doono halkaas, wuxuu wararkeena dambe tafaasiisha iyo kulamadaba baynidu ku faahfaahin doonaa hase, maadaama uu ka mid yahay wararka caalamka dabcan. Daawadayaal, amaana alla intaynu arki doono, waxaan idinka codsanayaa kol walba fariimihiina inay noqdaan kuwa khuseeya wararka iyo warbixinaha caalamiga aynu ka faalloonno, oo aad nagu caawisaan inaad ka doodaan wararkan si aan anaguna aan u ogaano bulshadeennu halka ay ka taagan tahay ama sida ay ugu baraarugsan yihiin xaaladaha dunida. Amaano Allah.